wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saraar oo muddooyinkii u dambeeyeyba gobolkani ka waday olole ballaadhan oo lagu dhiraynayo shaaricyada iyo waddooyinka magaalada Caynaba ayaa haatan waxay bilowday beerista timirta tijaabada ah. Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, sidduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar Farxaan Salaabaan Gaas, iyo taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaan Lacaale Axmed Sira Duble ayaa si rasmi ah u abqaalay dhirtaasi timirta, waxayna ku beereen qaar ka mid ah shaaricyada magaalada Caynaba. Waxaana sidduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar uu sheegay in bilaha soo socda ay xoogga saari doonaan sidii loo dardargelin lahaa howlaha beerista iyo dhiraynta magaalada. Anigoo ah sidduwi deegaanka, waxaan maanta halkan aaniga sheegaya anagoo oo hore dhuxusha in badan magaraansaa ka shaqaynaynay oo la dagaalankeeda oo wadnay, iminka waxa aanu beeraynaa sidii magaalada dhirta iyo bilicda aan uga shaqayn lahayn, oo maanta waxaanu beernay dhir timir ah oo fara badan. Waxaan kaloo idii sheegayaa, waxaanu maalintii dhaweeda ka sheegnay halkan inaanu 2 kun oo geed beerayno, 2 kun oo geed wasaaraddii noomay soo dirin, badhna waanu beernay, intii kalena waa naga timirta oo ka fara badan maanta beereyna. Marka waxaan doonaynaa waanaga nimanka beertana u dhignay barasaabka gobolka uu nala soo dhigay taliyaha taliye ku-xigeenka qaybta oo Cali Leado, isaguna aada noola shaqeeya. Maanta si wanaagsan buu noola soo magaraansaa, ilaa intii aanu ka shaqaynaynay buu nala socday oo heegan buu nagalahaa, gacanna aada buu nooga siiyeen. Aad baan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda deegaanka oo shaqooyinkii waajibaadkii dowladdu u igmatay aada uga mudin gobolka uga muuqato firfircooni badan. Markii horena dhuxusha iyo dalaga dagaalankeeda ciidanka booliskuna aada buu uga gacansiin jiray, iminkana deegaameynta aada iyo aada baan ugu gacansiinna ilaa yiraahdo dhirbeeristii. Mashruucan dhirbeerista ah ee ka socda gobolka dhexdiisa runtii waa arrin aada muhiima, wasaaradda deegaankuna way ku mahadsan tahay in aynu kasii, maadaama oo dhirtii ay soo yaraanayso oo dadkii goynayaan oo dhulkii soo xaalufayo, way fiican tahay in intaynu beeri karno kolba aynu beerno si deegaankii dhirtu ugu soo noqdo. Ilaalinteeda loo baahan yahay. Waxaan ku wacyigelin lahaa dhammaan dadka dhirta jaraya in aanay jarin, ee ay ilaaliyaan. Nin walba intuu beeri karo uu beero, guryaha hortooda laga beero, wadooyinka laga beero, meelahan seerayaasha ee dhirta laga jaray dib habeen lagu sameeyo. Waxay ugu geedkan la yidhaahdo dhadinka, geedkan dhadinka ee horta dadka lagu diray kaasaa ugu daran. Waxaa odhan lahaa geedka dhadinka ah waa geed manfac badan leh, waa geed ay wax ka faa'iidayaan oo ay munaafacadsan karaan. Geedka waxaan lahaa si gaar ah loo ilaaliyo, kiisa ay googooyeen ee laamihiisa aynu helay in isagana dib loo beero. Meeshani waa meel xeeba oo timirtaas imika kuwii hore la beerna si fiican bay u qabsadeen, iyada lafteeda wayna soo badsan. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa isuduwe inaynu dib u habeyno oo dib soo beerno muxuu ahaayey dhirta. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.